kulan waan daawada jimcaha wanaagsan subax waan meel walba oo joogtaan waxaad ku soo dhawaataa janaalka tusmada filmada hadana kala waxaan soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay ee maanta laga qoray arimaha Bollywoodka wararkii ugu dambeeyay saakay tola laga qoray arimaha Bollywoodka kuwaas oo la xiriira wararka qaybta koonfurta ee kuwa Bollywoodka iyo xanta jilayaashii filmada soo socday waxyaabaha kala sidaane waa la wadaagay kartin daawadaashina ku taxan barta tusmada filmada meel walba oo joogtaan jimcaha wanaagsan subax wanaagsan warbixintan ay waxaan ku bilaabi doonaa arti rishidana intara ayaa markaan waxay amaan ugu qabeysay labada jilaa NTR iyo sidoo kale jilaaya kale Barbas kuwaas oo xirfadeeda markay bilaabayd ee la soo shaqeysay labadan xidig markaan ay tirisha waxaa soo socda filmkada Connect Indian actress iyo sidoo kale film soo saaraha Nayantara ayaa markaan waxay u taasay sanad wanaagsan iyadoo sidoo kale la imaaday filmoyin dhowra waxay sidoo kale jecel la wadaagtay ama isguursadeen Fiona Shiven kaas oo ah sidoo kale film soo saaray director waxaana sidoo kale Trishaani sidoo kale film soo saarahan ee qaybta taamirka ka tirsan markaan ay sidoo kale ay soo dhaweeyeen ama u dhashan laba wiil kuwaas oo ku dhashan qaabka bacramiska waxaana tisha markaan ay wareysi ay bixisay iyo sidoo kale ayaa waxyaabo badan kaga hadashay xilli xayaysiin uu sameeyay filmka soo socda Connect xidigtan ayaa waxa la falal gashay warbaahinta waxaana ka hadashay ayaasha ay la soo shaqeysay ee Barbas iyo sidoo kale jiraya kale NTR kuwaas oo waxyaabo badan kaga hadashay filmka The Connect ay wuxuu yahay film horror iyo sidoo kale argudishaha kaasoo directorka yahay Ashwin Safranan halkan ayaan taranay taamid markaan filmkan ee xayaysiin u sameeyayso taas oo xidigtan sidoo kale ay sheegteen inaysan aaminsanayn xayaysiin u sameynta filmada Barabas iyo sidoo kale Junior NTR ayaa waxay noqday markaan Ban Hindiyan Salisa igoo sidoo kale ka soo muuqdeen film sameeyaha iyo sidoo kale directorka ee Ban Hindiyanka SS Rajamouli kaas oo sidoo kale xidigtan xilli ay xidigtan ay wareysi sameeyayso filmka dareertelugu ayaa waxay ka hadashay Nayantara arrimaha la xiriira jilayaashan waxaana ay sidoo kale xidigtan ay la shaqeysay Barabas iyo sidoo kale NTR xilliga xirfadeeda ku cusbeed waxaana kala soo muuqday filmada Yogi iyo sidoo kale Adoris xidigtan ayaa waxay ka hadashay wada shaqeynta ay soo dhaxmartay xidiga Barabas waxaana sheegtay waa wiil aad u fiican waxaana sidoo kale sheegtay inuu yahay sida u dhaqmaya qof caruur ah man uga dhahday haddii uu sida uu caruurnimada wali u dhaqmayo waxaana sheegtay inay la shaqeysay sidoo kale ay ka heshay qaabka uu u dhaqmayo waxaa sidoo kale sheegtay inuu ahaa mid boodbood badan sidoo kalena dadka ku tuura kaftan xilliga uu yahay mid lagu sugan yahay qaybta filmada lagu duubayo waxaana sheegtay in alaaba ay ka heli jirtay waxyaabo farxad leh marka ay la joogtaa siga waxaan sidoo kale sheegtay in sida ciyaalka Cumar ama caruurta kale uba boodi jiray xilliga lagu sugnaa qaybta wax lagu duubayo waxaa sheegtay in markaan uu noqday jilaaweyn waxaan intaas sii raacisay in markaan ku faraxsan tahay in jilaagaas weyn uu noqdo sidoo kale waxay ka hadashay Nayantara la shaqeynta Junior NTR Nayantara ay waxay sheegtay in sidoo kale jilaagan uu yahay mid sida caruurta u dhaqma asaati waxay sheegtay in mar ay jeetay kaas oo aan duubayna film waxay sidoo kale sheegtay xilligaasna aan sameysana make-upkeega wuxuu ahaa ay sheegtay mid fiiris ugu dilay waxay sidoo kale aan weydiiyay ay sheegtay sababta uu ii weydiinayo sababaha aan u sameysana make-upkeega waxaan ku dhahay sheegtay in aan isku diyaarino in filmkaasi aan duubo waxay sidoo kale ay sheegtay mid markaan si kaftan la yidhaahay qofna kuma soo fiiri karo qof walba ayaa markaan wuxuu rabaa inuu adigu kusoo fiiriyo sidoo kale waxay sheegtay inaan la yaabay qaabka uu dheesha u dheelay sidoo kale qaabka uu u soo gudbinayo qaabka dheesha ee shaashada waxay sheegtay inuu alaabaan arki jiray inuusan sameyn jirin wax practice ah ka hor inta aan la sameynin daansiga heesta ama dheesha heesta waxay sidoo kale sheegtay inuu haatan aysan ogeyn qaababaha uu dhaqmo saati waxay sheegtay xilliga lagu sugnaa jiray goobta filmada in alaabo uu imaan jiray halka filmka lagu duubo sidoo kalena uu wax walba u fududayn asuusan uusa sameyn ay sheegtay practical amise rehearsal waxyaabaha la oo la sameeyo tijaabin kahor intaan la hortegin kamerada markaan fiirino xagga shaqada Nayantara ayaa sanadkan waxaa loo daawaday filmo dhowr ah kuwaas oo ka mid ah Katu Fakula Rantu Kadal iyo sidoo kale filmka Oxygen 2 Godfather Gold haatana Connect ayaa loo daawarwa kaasoo 22 December la soo fasixi doono inta aan kusoo xirnaa daawada wararkeena warbixinadeena saaki aan ku eegeen wararkii ugu dambeeyay Nayantara iyo sidoo kale wada shaqeynteeda ee la yeelatay NTR Junior iyo sidoo kale jiraya kale Barabas ayaa ka hadashay inta aan kusoo xirnaa iyo sidoo kale tirisha maanta filmkada Connect loo saar qaybaha tiyaatarada dad warbixinta ka sheegay inuu saaso kale saxaabtaada la wadaag wadkumaan sintaan laabsaad muuqaalada daawataan kan kiis xigana nabadgelyo.